السلام عليكم صاحب يا سوري هذا ومركز اليوم مقالك وحنا وقت البرنامج شو بدك تجين هدي تاني مركز وقت أو تشين الكن أصوب وقتي إن أسبسكرايب صار سيدو كله لايك تمقال إيسار هدي على لايك إيسار تو حاجة حاول إيسار إن داد تربط الأوجار ونكسن وهذه وكلة هذا مسكت أوكي أوكي إن أنا خلاص لابتو شلي واحد جرتي مقالك كهلي أوها نللي راه حسين أو جي أو عانيو ويل أودر عنا مودا صوتو على محيط هاي صوتو على وحويان عدنان اي حسين او جي وسعي وحان كورن دونا ما انتو حا هذا الشي قواد ويلكا رشي وحل عاني عدنان ميهن ويلكا ساقا وقفي وحي اهد قوار صوماليين او قيمة بدن احترام بدن عن حال البنين اذب لبو افلقا ديني وليبو وحو الشيقي هنتي وحم انا افكي صوت وانك رماها wax maanta nin dayray inuu ka sheekeyo ee taama waxaan rabaa horta hal mar inaan eegada daawataan bisaa soo dhaweeyo gabadh oo ka hadlayso ee qaabkii uu hadashay waa kan bari la daawado okay asa aad weynani dilkasta afka uu soo kala qaaday leene waana wuxuu asi ugu bare uf tiktok ee uu joogna hortiisna ku jiro hortadna ku jiro kulibadna ku jiro waligeena halayna musibi ilaa isku maana dagdiyo bilay dagaalan anay iga dabalaalada khaniis is dagaalan aalu ka dabalaalada hada koorna tuba aalu aanas u saw fikii rad qof ku xawaa ka khaldan okay waad isnin koona ayu kuma si dheerane laba bisma ka dheer laba kuma dheerane horta gabadhan iyo annaan isma qabaan gabadhan wiil kaway kala tiray laakiin alla subhanahu wa ta'ala wuxuu siiyay uwad wiilkaagu alla subhanahu wa ta'ala uu siiyay alla subhanahu wa ta'ala wiilkaas uu siiyay عنان مركا قلب كستو وسميو يا مركا ستون الاس قبصدا اسغو لو لد لي ان عنان لا عايو اي ويلكا لا عايا ويلكا ما حلو عاني عاي كستمك ويلكا بولي هي وحي هوس غلي هويا بش حد غودن هادلكيدو وحا كميدا وحي ليدهي قف كستو اس قبطان عنان ويلكا يو عايا انو هو عايا غودن حد وحا او جي ويراهدي نين كلا الماء كدالك وارين هدي اسكو قبص رونتي سيرياسا مكي يا رونت كولا هذا وحان روا مركا توبي يعني كبو حين نين كلا الى عنام وابي احترام مهدي هاي حدي المي صلو عاني قلت كسو سميو مركا ستنا اي قفص قبصدان انا وحدي الى رايهام وقال دلان كرا وانا وصح سنان كرا si wiilka yar u badbaaday aabuhu asaga aaba si wiilka ku badbaado hooyada Soomaaliyeena loo caano xalayahay markana waxa noqotaa aabe idinle gabadha cunuga dhashay wiilka idad bay leedahay dad isma qabtaan dad isma dagaalaan weliba iyadu waxay uga bedelan tahay gabdhaha shubdiya maanta caanka ah labada qof waa caan wiilkii gabadha hore isku jir ma isku dhayn waa caan laakiin iyadu waxay dumarka xitaa u bedelan tahay lama arko ayada qof haystaan ayada dagaalana lama arko noloshada iska wadataa business iska wadataa magaalada iska jirtaa waxa marka loo aflagaa diinay loo caana waxa weeyaan cadnaan baa wuxuu iska yahay nin iska shoshada qof kasta isbarmayaan way isku dhacayaan haddana arrinta meesha taal wax weyn aad ku foolxun waa arrinta qabiiliga nin maanta dhalinyaro ah inuu qabiil ka sheekeeyo inuu live soo galo yiraahdo nin qabiil ka sheekeynayo waxba aan xirinaynin in adeertiiska af laga diinay caanayo aysna garinna haddana wuxuu ku caanayo qofka noocaas in la saaxiibo la shakeysano marka maanta fiirino dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ah 185 waxay ka hadlaan qabiiliga waxaan aragnay dhalinyar Soomaaliyeed oo macnaha dadku wax edgelin jirtay wax wanaag soo gudbin jirtay markii arkeen in la daawayo markay arkeen Soomaalida qabiilka qaabka uu gudan yahay in intay isbedeleen wadada xumaanta qaadeen maanta qabiilada Soomaaliyeed qaar ka mid ah laga deynaya hasa ahaatee qofka waxaas oo wuxuu sameeyaa kow in la barto laba in lacag sameeyo maanta jirshi wadi aan dhaqaale laga sameeyaa laakiin it depends how you treat adigu ina sida cunaha iska dhigta ku xiranta hadii aad qabiilka shirkeeso qofan aad tahay waa aad halku taal hadii aad wanaag ka sheekeynayso oo aad tahay qof maanta wanaag soo gudbinayo samfalaha xag maanta markii loo fiiriyo soomaalideenu haddaan dib idin celiyo
لان يرتا تيك توك يستعمل وملا انت بشيش مدى قويسك الحاجة الاسمية مدك الشروع اقوية لو قلت بجراء وحكس كمشي يكردد ما انت تيك توك وماشي اقولي ذات صمالي ما انت غيرت ماشي كتبتي و تيك توك تيك توك ما انت مكان فيرنو بانك فلوس دي ان فيرنو كو اقوب بغن ودل يرتا سنفلياشا لان يرتا ما انت ددك الصماليات عاويان سيدي إلي ويلك كاري اللي راهدو نور الدين ويلي راهدو دول ديان الصماليات الجوغو dadka ay nuri aku dadka maanta samafalayaasha waxa wanaag ah sameeyo walaal hadii aan ku helno adiga samafalay garaal noqo aad baa u badantii laakiin waa maahsintii dadka marka dhaayarta maanta nooc asaha wanaag soo gudbiyaan fulwaaska hestan alla subhanahu wa ta'ala aqtada sharaf bay ku leeyihiin ninka ee daacad ka tahay ina oo dariilaa u sameeyo ee sharaf bay leeyihiin dadka soomaalida way jecel yihiin ilmahooda lama caayo laakiin in ilmahaada la caayo waxa keenaysa qof xun baa saaxiib la noqotay dhalinyartu inta badan markay laadka soo geliyaan si aysan u cabsanin markay kaamiraad soo aray had kaamiraad fadhiyaan famisa muuqaalka kaamiraas kaga duwayaa si marka aan u cabsanin qofku wuxuu sameeyay bilaayo isticmaalaya wax alla subxaana wa tacaala ka xarnimay buu sameynayaa qaad buu cunayaa qamru cabbiyaa wax buu xun buu soo sameynayaa kadib meesha imaanaya marka hooyadiis buu caad xusan u jiray ninka la yiraahdo hadda kor waxa jirtay muuqaal laga duway isagoo hooyadiisa caanay waa hooyada dhashay micnaha marka nin hooyadii caanayo wax kaloo anigu uu xihirnay toy ma garanayay laakiinse laakiinse waxaan wax weeyaan waa aad muhiim u ah war qabiiligan aan ka korno tacadigan farada badana dumarka in loo geysanayay aasha xumada ah in gabar soomaaliyeed lagu niikiyo muuqaal laga duugo in dhuuta la caayo in fooxisteeda la raadiyo dumarkeena aan ka korno anigu waxaan dhihi lahaa gabdhahayna soomaali sharaf bay leeyihiin weliba ixtiraam guuraha bay leeyihiin adduweynaha qaar kuushus mida u isticmaalno iyka soomaali ahaan annagu sidaan u isticmaalo runtii bay kala duwan taba kaafi kala dhadi dadka ganacsiga ku xajiistaan lacagay ka sameeyaan wax wanaagay usoo gudbiyaan annaga intaa uma sameyno annaga xasan wax weeyaan qof baa inaa suuq inaa loo barto xumaamu ka sheekeyni qabiilku ka sheekeyni adigu ku caanaya waalidkaadu caanaya ilmahaadu caanaya intaas dhan tusaale ninka hadaa cusub maalin kasta gabdhuu micnaha muuqaalo ka keenaa waxaa jirtay gabar asiga u dhalay maanta xaasi oo gabar qaawan oo guri meel iska qabaysanaysa musuu iska jirto baa soo ma dhigay bal ninka waxaa lacag ku bixinay maanta raadinayo maxay tahay waxaas wax la ixshood maaha dadka maanta waxaa sameynayaan nin la jira maaha kulli makaa fiirisaan waa nin soddon dhowr sano jiro afartan sano jiro konton sano waa meeshii loogu talagalay qofka inuu alla subxana watacala u dhaado micnaha uu ku cibaadaysto marka saaxiibyaal muuqaalka ku dheeraaday intana kusoo gabagabeynayaa hadday tahay markuwaada soo boqotinalkii wax ka codsanay sida caadeed bana ku sabirto ka mid noqoto kumnaan kunagu xiran hadii aad jirtina aadama